arriyadaha kala maanay dadkan ya qabiil qabiil ay isu dilayaan haye kuwa kaloon qabiil ahayna waa sii dilayaan haye ayakna damir mar ay ku kala joogsadaan haye tuqow kala celisan ma leh marka anigoo dhal ciilan la darxumaysan habariga wacbaha ka murugoon haye dadku marka khilaafku ka bato oo ay waayaan wacyi wanaagsan lagu hoggaamin waayo aqaliga kaluma waa islaayaan waxaysan u baahnayna waa qabtaan oday fiira dheer iyo aqil garasho foojigan fakarkii duqowde findada lagu daween jiray ma fayooba maanta waa faaruq madaxi aqliga nafiicna fasaxu ku maqan yahay warka eedan fahmi hadii la ka faduuliye mar isfeera maanta farta farta lik jawaabe oo teeganta war xilligii farta la iskala hadlay waa la iskala tagay xilligan TM qarax wada buglus ku siinaya ariga anigu TM iyo qarax gaala ma hadlina dadkan ya qabiil qabiilkiisu dilay iyo odayaasha fiirsahayaan ka hadlaye imaqla wariya tagaalka xaraale siyaasad baa kula maan baa leeyahay qabiilad kaliya ma war aqiida ama la xariirtay siyaasad kaliya xitaa ma war dagaalka shabeelada dhexe naftirkiisa faraha gudana leeyahay arroyo warkaan hayga dhex gelinaha dad maranaatiin oo kuwa geedaha hoostoor isku dilaya xabad ma dhaantiine imaqla geed hoostiis waa barroyo waa lagu gambadaaye barxad cad baa la isku laayaadaro maandhow aniga qof kale aad ii malayso waygu ajarantay adeerka miihiyeho dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daweehe dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daweehe haye waraadeer oday wax kale celiin soo ma dhawaan odayaashi siyaasiyiin noqdeen xilbanaanada ayaga soo xula warshiq cali wajiis khayr allah siye wuxuu yiri dadka isdilaya waxay ka faa'iideeyaan dagaalka abaar diin la'aan iyo walaal la'aan buu yiri waruntiisa hore waxaa loo yiri walaalihii culloobe ibliis geliyo caynaanka ee carun bilaash loo qubiyo dulinka aadaysta calaf kood la yeen meel kale loo cawilayay cirka ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye waxa la caynada muuqda oy cimil wadaagaane iscaafiya casaara jirtiyo shay cuquubo leh war intii shiiqu sheegay unbaad ku gabayda waxba kuma aadan darin mid kale ku darayo wuxuu yidhi madaxdii dalka shacabkii ismari ayagana la mari eeyaad mateli ood maamushiin warlanki meeliyo andaran habara maamulayaan magac iyo dhulkay ku macaashayaan taasa mas'uuliyad ah reer war rais wasaaraha qeyra xal qodobad kulul baa jeediyay yaa soo karkarshay he war waqtiga uu karkariyay naga dhageyso haye wuxuu yiri isbeddelka socda hadii aad ka kululaateen waxa ka daran midka soo socda adkaysi ayaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan mushaarka ciidankeena markii hore waxa dhiibi jiray imaaraadka mareykanka iyo dawladda kale balse haatan canshuurta qarankeena ayaa laga dhiibaa ciidanka waa la sii mushaarkooda haye inta cabanaysana waa kuwa aan wali la diiwaan gelin mana noo sinna askarta furinta ku jirta ay dhimanaysa iyo kuwa waxba qaban war ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri shaqo leexsan lama ogola iyo askari adeerkiis dow joogo anigu waxaan lihi lahaa gardarrooyinka farabatee geyska lagu haayo haddii aan go'aan madaxdiyay maanta laga gaarin oo aan garawshiyo la helin gobiya xaalkeeda gobolkee dhahiyo dowladnimo waa gabaabsaday ilaa uu hanaga gabaabsiinin war dowladnimo wax lagu waayey lagu heli maayo isbarbaryaac ariyaadhaha war ma haysiina wasiirka arrimaha gudaha cabdi sabri qarafaana ka warramay wuxuuna yiri federaalku dhibaato iyo isdhinaxroorow nagu hayaa waana inaan samaysanaa sharci kala xadida awooda maamul goboleedyada qabyaalada iyo fidnada isgarab yaacaysa ma haddaad keenta qabyaalada sharci loo samayna ariya wax qabyaalada weeyo qalbigeenna ka mayra qarafaan ma hayaa isagaa shir qabtay war rais wasaare qeyr wuxuu yiri maamul goboleedyada tababar ayaa loo furayaa tubaha qaranka ayaana la barayaa digtoonaba mid hore kow miyaa la dhahaa dowladda federaalka ayada ayaa tababaray horta war dowladda jabuuti waxay tiri ciidanka soomaaliyaan tababaraynaa weliba waxaan baraynaa yidhaahdeen sida qaraaxyada looga hortago marka anu waa yaabay habana barta ma xume yaa jabuuti baray sida qaraaxyada looga hortago war oday fadhi ladan la fudud yaleere war liyaha u qaranimada bartay war taliyaha booliiska soomaaliya wuxuu yidhi waxaan dhacay adduunka dhan ay ka dhacaan qof kastana waxaan u tababaraynaa inuu naftiisa ilaaliyo taliyaha milatariguba wuxuu yidhi aniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka oo hal baabuur isla saaran aan qarax ku siganay muga feejignaan abni ma jirto uu yidhi feejignaan
jignaan abneeyno in jirna runtiisu may baabur koos kale aruri inta saraakiil ah war foojignaanta laga waayay taliyaashii ciidanka yaa laga rabay awl war taliyaha military go markuu sagtamiyo ogaad in aan feejignaan amni jirin arada waxa halay naftiis gabe naf kale makal kaalo warnin baaxadkiisu wuxuu kula balamay in hoteelkii 20 sano ka hor ku aroosen ay dalaysu tagaan kadibna haaskii mashquulshay oo isaga hoteelkii uga hormaray kadibna wuxuu damcay inuu haaskiisii fariin u diro numberkii baa inta ka qaldamay ay fariintu waxay u dhacday naag inta ninkeedii geeriyooday haaskiisii kasoo laabatay markay fariinta aragtayna way suuxday fariintan waxay qornayd xariirti waan sama tagay meesha aan joogin aad bay qurxoon tahay maadaama aad jimaha safar soo tahayna dar badan soo qaadan kulayl ayaa jira arow yaadan inoo jimaa dhimadaas ka aalay waraanu waxaan la yaabana ismaaciil umar geel markuu xamar yimid wasiirkii arrimaha dibadda ee leteriya hargeysu ka degay marka maxaa isku soo aadiyay war leteriya jabuuti miyana khilaaf u dhaxeyn war yaa tartanka geeska afrika wey war madaxweyne farmaajo markii uu la kulmay abi axmed iyo ahuru kenyati imaaraadka waxay waan musabbiixi war gadaas isma gordaasan golo gubtay guduroor yaa leere war abi axmed maanta qadar waaday saan ma la socday war yaa dad banana tiina nagu kala wada meeshaan aryaan hagaalada naga joojiye degaasta qabyaalada idin qaribte quraan miya idin qaba